قبضاء محالدة إن شاء الله قبضاء وحردينا إنه إله يسوع هنوني وحي قاونه إن شاء الله حجاب كقاتان إن شاء الله ردينا أود يا الصداعات كأركيسان هل كان وحاتا وقبضاء استرنج الباب بدو وطاقنا ما إن شعب كسوامالي موقعك الله يقال سارو قبضاء وأردي كمد مدرسة أم القرى إن ويقلن جبية ما أنتو حي صوبان ديغان بوغا كسابسان أخلاق دو ونأكسان يتربية دا يسوه كلانت إن قبضاء مسلمات كاي اسكو استرايين إن بيرت بنادر على كيني دماتو شهادوين كي حاستان وقبضاء صوماليات أو انت بلان أد أرك سيدا ايو استرين قبضاء سيدا ووحا اي كخروح بدين إن اي اس استران قبضاء صوماليين ميل والبيت جوغان وحان لينا هاي كودا يسادا قبضاء ولالينا اي اس استرايو اي سيدا او كروح بدن لي إن وحا جرى قبضاء بدن او مانتس خابية قبضاء بدن او مانت برا بلشادة كاني كنايو قبضاء بدن او مانت دوكسي قرآن اي مدرسوين صومري ادانا ان كدخمين هرت وحان وا الدنيا وا لغتاقا الدنكا وحا ليري خف maalin oo baxaya waa arkaysan gabdhaha walaaliina asida ay u asturayeen madrasadan quruxda badan waxaa lagu magacaabaa umal qura maanta waxay suurtagelisay in gabdha sidaan u asturan in gabdha sidaan u qurux badan in gabdha maanta diinta islaamka heer sare ka taagan oo tarbiyo wanaagsan leh inay ka soo baxaan dhamaan gabdhahan aad arkaysaa shahaadooyinkooda ayay haystaan qof walba oo daawanay muuqaalkan waxaa laga codsanayaa si ilaahay dartiis ah inuu u dhiirigeliyo waxyaabaha wanaaga ah inuu u dhiirigeliyo waxyaabaha fiican in gabdhaha la dhiirigeliyo haddii aad hooyo iyo aabba aad tahay oo aad doonayso gabdhahaada inay asturnaadaan tarbiyada wanaagsan iyo diinta islaamka ay ku dadaalaan madrasadan keeso intaanoo gabdhay in ka badan ayaa madrasada dhigto maanta ayay ka afleexeen buugaag diinta laaga hadlaya ayay soo bandhigayeen shahaadooyinkooda ayay wataan waxay maanta ku faraxsan yihiin inay yihiin gabdho wanaagsan oo diinta islaamka si heer sare ah u soo bartay gabdhahan maadaama ay aad iyo aad u soo dadaaleen dhammaan gabdhaha kale ee muslimaadka ah adduunkan dadaadhaa lixda sano markaa gaaraa dhimana inaa lixda sano gaari doontid yaa kuu sheegay inaa beri gaari doonti yaa kuu sheegay inaa sana noolaanaysa yaa kuu sheegay ma jirto qof walba maalin oo baxa saacaddaa bixis laguma sheegin qiyaamaha meel dheer ma jira gabdhahan waa arkaysaa sida maantay u asturan yihiin dhammaantiin ku soo dadaala hala dhiirigeliyo muuqaalka like bal hala saaro asturnaanta waxaa ku qurux badan gabdhaha soomaaliyeed sidoo kale gabdhaha waxay fariin u dirayaan gabdhaha kale ee iyagana qaaban si ay isku asturaan diinta islaamka ay u bartaan soo dhowo magaca Maryam Aadan aye xarunta macmacaanka ee forno u ah waa xarunta kaliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan sida doorshada baalbaalooga buskudka toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sabir lagu saaro ayay kuu hagaajinaysaa foorno uwax waxay xarumo kala dugan ay ku leedahay dhammaan magaalada muqdisho sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa baar uwax haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey hadda ka dalbo foorno uwax ama la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda gabdhaha maxaleeda in sha allah gabdhaha waxaa rajaynaa inuu ilaahay soo hanuuniyo wixii qaawano in sha allah xijaabka qaataan in sha allah rajaynaa aye madrasada aad maanta dhiganaysid maxaa ka qalin jibisay diin islaam aksoo qalin jibiyay alxamdulillah waan ku faraxsannahay inaa diinta kor u qaaday alxamdulillah ilaah aan ku mahadcelinaa midaasan waa aad lagu farxo hooy aab ayaana qayb aan ila qaateen الحمد لله marka daawada waa arkaysan gabdhaan halkaan ay ku sugan yihiin maanta ay qalin jibinay madrasada umal qura soo dhow magacad bismillaah wala salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh magaciiga waa xafsan nuur sheekh axmed oo maanta ka qalin badalanaysa macadka umal qura waxaan ku faraxsanahay maanta halkaan ina guushaan soo gaaray guushaas waxa ay mahadda waxa u sugnatay allah subhanahu wa ta'ala baad allah allah kasko ilaahay waxa u maad celinaya hooyada macaan oo ugu soo gaartay heerkan hooyada
كدب وحاو ما دعلنا يا مامل كي معلمين تمعت أم القرى ونسوق كرسي هر كان سيد وكره كان وحاو ما دعلنا يا نورال كان عطوش وماش نوصل بقدسي ودك ودير قليو دتك محلها ما دوين تعليم الدين ما دقي يكون مش خلصن محلنا يا هل كان سوق جار معت أم القرى وحيالو برشاد الدين الإسلام كا وأنا كم سنتين إن ما أنت خلنا جوينا السن وحير ما نجح حسوس كرتا قرآن ها سفي عن أي نو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحب على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ayaan leenahay oo arkaysan gabdhahan maanta ay ka qalin jabiyeen madrasada umul qura farxadooda waaye buugaag diinta laaga hadlaya ay soo bandhigayeen shahaadooyinkooda ay qaateen sidoo kale daawadayaal halkan waxa ku sugan macallimiinta weejoon gudigi weejoon gudoomiyaha guriye samo ayaana la taagan oo maanta ka soo qayb gal munaasabadan quruxda badan leh ardaydan gabdhaha ah ay ku qalin jabinayeen een asagoona doonay inay dhiirigeliyaan ardaydan soo dhaw gudoon ee wa maasanta toosh runtii farxad aad u weyn ayaan dareemaynaa maadaama gabdho qurux badan oo muhaajabaad ah oo diinka Ilaahay xambaarsan gabdhaha kale oo Soomaaliyeedna fariin culus u wada inay ku daysadaan atoosho fariimahaagan hadda aad gudbinayso quruxda badan oo xijaabku qayb weyn uu ka yahay waxa kaaga mahadcelinaynaa runtii magaalada Muqdishona dhaqan qaabdaro badan laga gudbiyaa fariimaha qaldan laga gudbiyaa gabdhaha saa quruxda badan inay wax ka baranayaan oo ay joogan fariimahaas ma baxaan marka waxaan kaaga mahadcelinaynaa maanta in fariinta quruxda badan aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee faraha badan ee idin ku xiran waxaan in ka codsanaynaa adiga iyo tiimkaaga in fariimahan quruxda badan oo aad yacni sheeg dadku uga helayaan ayaa meel kasta dhooban in dadka khayrka iyo wanaagga lagu yaqaano inay ku dhiiradaan inay hadlaan oo fariintooda iyo barnaamijyadooda quruxda badan inay dadku la wadaagaan maxay yeelay mujtamacan mujtamac Soomaaliyeed oo islaam ah waaye marka dhaqanka wanaagsan in aad dadka loogu baahiyo oo la dhiirigeliyo ayaan codsanaynaa insha Allahu ta'ala waana kaaga mahadcelinayaa runtii maadaama gudoomiyaha guriga ma ataa shacabka maxaa baa ku dirleed ugu dambe shacabka waxaan leenahay dhaqanka wanaagsan in la ilaaliyo waa wax danteenu ku wada jirto maxay yeelay ummadan dhaqan ay leedahay akhlaaq ay leedahay in yaani dhaqanka wanaagsan aan ku taagnaano diinkeena aan baranno gabdhuhu aysan xijaabka quruxda badan oo Ilaahay u dooray inaysan ka tagin xijaabkay ku qurxoon yihiin maxay yeelay nin kasta oo rabay maanta guurdoon ah atoosha wuxuu ku weydiinayaa gabar diin baratay asturan ayuu ku weydiinayaa xitaa kuwa wadada iyo isbaarada joogta jooga oo qaadi dariiqa oo umada dhacaayo ma rabo gabar qaawin inuu guursado marka waxaan leenahay gabdhahan si gaar ah fariintan u dirayo inay xijaabkooda iyo asturkooda ay ku dadaalaan in dhalaalkan adduunyada iska dhaafaan adduunyada waa laga tagaa maalmo kooban waaye ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu weydiin doonaa qof kasta camalkii uu shaqaystay marka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeyaan gabdhaha wiilashana waxaan leenahay gabdhaha inta badan wanaagga way rabaan ha u horseedinna meesha xun insha Allah aada u maasata ka daawadayaal barnaamijka waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo gabagabeyno barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa madrasada umul qura oo ay ka qalin jabinayeen gabdho asturan isla markaana diinta islaamka iyo tarbiyada wanaagsan lagu barbaariyay anigoo catooshara ayaa inala socodsinay barnaamijka waxa uu ka dhacay beerta baraadir cameraman gaduud durdur ayaa nagala socoteen dhammaantiin ardayda halkan hala keeno ha ka mid noqdaana ardayda umul qura xarunta macmacaanka ee foorno u ah waa xarunta kaliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan sida doorshada baalbaalooga buskudka toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sabir lagu saaro ayay kuu hagaajinaysaa foorno u ah waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada muqdisho sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa baar u ah haddii aad doonayso macmacaan nuuci u dambeeyey hadda ka dalbo foorno u ah ama la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.